subax wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada wararka idaacadda kulmiye qodobada saakeena waxa kamid ah Ra'iisul Wasaare Roble oo faray taliyaasha ciidamada qalabka sida sugidda amniga guud ee dalka Puntland oo soo dhaweysay xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Roble uu ku sameeyay taliyihii Nisa Fahd Yasiin dagaal qasaare geystay oo xalay mar kale maleeshiyaad hubaysan ku dhexmaray duleedka magaalada Baladweyne dagaalamayaasha al-shabaab oo xalay weerar ka geystay deegaano ka kala tirsan gobolada shabeelada dhexe iyo bari Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweyne farmaajo ku eedeeyay isurtaag uu ku wado sidii cadaalad ay ku heli lahayd ikraan tahliil faarax iyo maxaabiis ka baxsatay xabsi ay Israa'iil leedahay warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba waa subax talaada ah taariikhdana ay ku beegan tahay 7 bisha 9 September sanadka 2022 waxa saakeyno waramaya Axmed Maxamed Ibrahim oo warkeena soo saaray maashanad mowlid bismillaahir rahmaanir rahiim dhageysal ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa faray taliyaasha ciidamada qalabka sida sugidda amniga guud ee dalka. Maxamed Xuseen Roble, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay taliyaasha ciidamada qalabka sida ay Soomaaliya ku uu kala hadlay xoojinta amniga dalka, ilaalinta xuquuqda muwaadinka, amniga doorashooyinka iyo dardargelinta hawlgallada la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen taliyaasha militariga booliska asluubta iyo taliyaha nisaa ee cusub ayaa waxa lagu micneeyay in taliyaasha ciidamada aysan ku kala qaybsamin xisada taagan taa badalkeedana ay ku mashquulaan sida la sheegay ashaqooyinka loo igmaday sidoo kale warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday Soomaaliya in xalay uu kulan la qaatay taliyaha cusub ee nisaa balse lama sheegin waxa ay ka wada hadleen afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibrahim Macallimu oo kulanka Ra'iisul Wasaaraha iyo taliyaasha ciidamada kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu kulan la qaatay taliyaasha kala duwan ee ciidamada ee qalabka sida militariga, booliska, asluubta iyo nabad sugidda waxana Ra'iisul Wasaaruhu taliyaashaasi uu la kulmay oo kala hadlay arrimaha sugidda amniga guud ahaan dalka iyo sidoo kale amniga doorashooyinka iyo sidii guud ahaanba loola dagaalami lahaa argagixisada maaragtay dhibaatada ku haysa dadka Soomaaliyeed loona fujignaan lahaa gaar ahaan xilligan kala guurka Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu furay saraakiisha iyo madaxda taliyaashaasi uu la kulmay in ay feejignaan xoog la muujiyaan xilligan kulankaas waxaa Ra'iisul Wasaaraha kala qayb galay oo goobjoog ka ahaa gudoomiyaha xogeenka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Shaqmuuday kulankaasi uu la qaatay Ra'iisul Wasaaraha waxa ka horreeyay kulan kale oo uu la qaatay taliyaha kumelgaarka cusub nabad sugidda Soomaaliya General Bashir Goobe waxana uu kala hadlay runtii sidii hawshaasi u dabdargelin lahaa hawsha loo xilsaaray uguna soo bixi lahaa sidii ay mas'uuliyad ku jirto waxa uu sidoo kale Ra'iisul Wasaaruhu la kulmay taliyaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir waxana sidoo kale Ra'iisul Wasaaruhu amar uu ku bixiyay uu siiyay xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada in ay dardargeliyaan baaritaanka kiiskii ikraan tahliil sidoo kalena hay'adaha amniga waxa ugu baaqay in maxkamadda iyo xeer ilaalintu macluumaadka ay u baahan yihiin iyo wax kasto ay ka doonayaan in ay u fududeeyaan maadaama sida ay sheegeen markii hore ay caqabado la kulmeen arintan ayaa timid ka gadal markii shalay galab Ra'iisul Wasaare Roble oo kulan la qaatay taliyaha cusub ee nisa taliyaasha booliska iyo nisa ee gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida kuwa oo lagala hadlay baaris dhab ah oo lagu sameeyo kiiska ikraan tahliil faarax Puntland ayaa soo dhaweysay xilka qaadista Ra'iisul Wasaare Roble uu ku sameeyay taliyihii Nisa Fahd Yasiin Cali Cilmi Salaad hayno faafay warkan maamulka Puntland ayaa taageeray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo shaqo joojin ku sameeyay agaasimihii hore ee Nisa Fahd Yasiin Haaji Daahir qoraal xalay ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yiri
Puntland waxay bogaadinaysaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya doorkiisa hoggaamineed ee dalka gaar ahaan waajibaadka amniga qaranka hirgelinta doorashada iyo hoggaaminta golaha wada tashiga qaranka Puntland ayaa sidoo kale bogaadinaysaa soo dhaweeyneysa dadaalka ra'iisul wasaaraha uu ugu jiro sidii loogu gungaari lahaa xaaladda kiiska Igraan Tahliil iyo in qoyska Igraan Tahliil iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay helaan xaqooda dastuuriga ah sidoo kale Puntland ayaa qoraalkeedu ku xustay inay soo dhaweeyneyso go'aankii ra'iisul wasaaraha uu shaqada kaga joojiyay agaasimihii Nisa Fahd Yasiin Haaji Daahir talaabadaas oo ay sheegtay inay tahay mid waafaqsan dastuurka dalka ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland war saxaafadeedka ay soo saartay Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay inay ugu baaqayso dhammaan dhinacyada ee quseysa in la ilaaliyo xasiloonida midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya lana dhowro ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka ah waa maamulkii labaad ee taageera Puntland go'aankii uu shaqada kaga joojiyay ra'iisul wasaaraha agaasimihii Nisa Jubbaland ayaa shala sheegtay inay soo dhaweeyneyso go'aankii ra'iisul wasaaraha uu shaqada ugu joojiyay taliyihii Nisa weli waxaan ka hadal maamulada galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kuwaas oo gacan saar dhowr leh filla Soomaaliya dagaal qasaar geysta ayaa xaal ah markale waxa uu maleeshiyaad hubaysan ku dhaxmaray dowladka magaalada Baladweyne Cabdinuur Cismaan Aarees ayaa soo waramay dagaalka u dhaxeeyay laba beelood ayaa waxa uu xaal ah markale ka dhacay deegaanka Qabxanli ee wqooyiga magaalada Baladweyne waxaana ka dhacay qasaar isku jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed dagaalka oo daba socda mid shalay gelinkii hore ka dhacay deegaanka Qabxanli ayaa warka oo dhacay saakay ka helayno deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan inay ku geeriyoodeen dagaalkii xaalay ka dhacay deegaankaasi ilaa iyo ku dhawaad lix ruux tiri intaa ka badan ay ku dhaawacmeen wararka ayaa waxa inta ay ku daryaan in maleeshiyaadkii dagaalamay qaarkood ay gubeen guryo iyo beero sida dad goob joogayaal ay sheegeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalkii dib u heshiisiinta Soomaaliya jeneraal Muqtar Xuseen Afrax ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya deegaanka Qabxanli ee gobolka Hiiraan qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu dalbaday in maleeshiyaadka dagaalamaya ay si shuruud la'aan dagaalka ku joojiyaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu ka dalbanayaa duubabka odayaasha dhaqanka culimoodiinka ganacsatada qoyaanada ururka haweenka iyo guud ahaan wacgaradka deegaanka inay u kacaan joojinta dhiigga dadka walaalaha ay ku daadanaya deegaanka Qabxanli ee waqooyiga Baladweyne kaasi oo noqday mid soo noqday ayaa lagu yiri qoraalka sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaar u tahay fidinta gogosha heshiisiinta walaalaha wada dega deegaankaasi iyo guud ahaan heshiisiinta beelaha colaadaha ka dhaceen heshiiskoodu weli qabyada yahay iyadoo kaashanaya dowladaha xubnaha ka ah federaalka dagaalka ka dhacay deegaanka Qabxanli ee gobolka Hiiraan ayaa toddobaadkii la soo dhaafay noqday mid soo laabtay iyadoo ay jireen cid weli kala dhex gashay marka laga reebo qoraal baaqa oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedkii Shabeelle Cali Guudlaaw Xuseen ra'iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo maamul goboleedkii Shabeelle waxaa saaki degan xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay inkastoo laga cabsii qabo in mar kale labada beelood ay is dagaalaan Cabdinuur Cismaan Aadan Cariis warbaahinta kulmiye Baladweyne dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weeraro ka geystay deegaano ka kala tirsan gobolada Shabeelada Dhexe iyo Wilba Bari Cabdiraxmaan Axmed Gacal dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa xalay waxay weeraro madaafiic ay ka kala geysteen deegaanada Ceelbaraf iyo Afurur oo ka kala tirsan gobolada Shabeelada Dhexe iyo Bari saldhigay ciidamada Burundi ay ku lahaayeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeelada Dhexe ayaa waxa madaafiic ku garaacay dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab intaas kadib ciidamada Burundi ay ku sugan saldhiga ayaa la sheegay inay magaalada ku garaaceen madaafiic kala duwan kuwa oo ay jawaab kaga dhigayaan weerarka lagu soo qaaday inta la ogyahay hal ruux ayaa ku dhaawacmay iyadoo qasaaraha aan la ogaan karin maadaama xilli habeen ay ahayd dhanka kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa deegaanka Afurur ee gobolka Bari waxaa la sheegay inay xal weerar madaafiic ay ku qaadeen saldhiga ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Afurur oo ku yaal dureedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dadka ku sugan halkaasi ayaa waxay soo warinayaan in ilaa iyo ku dhawaad 10 madaafiic lagu weeraray saldhiga
kuwaasi oo ku dhacay gudaha saldhiga iyo hareerihiisa. Intaasi kadib ciidamada Puntland ee ku sugan saldhiga af urur ayaa dhankooda tiro madaafiic ah ugu jawaabay weerarka lagu soo qaaday. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa waxay warbaahinta u sheegay inay iska caabiyeen weerarka madaafiicda ee lagu soo qaaday, hase yeeshee isla bixin faahfaahin intaasi ka dheer. Laamaha amniga gobolka Bari weli si rasmi ah uguma eesan hadlin weerarka madaafiicda ee lagu qaaday deegaanka Furur ee gobolka Bari, balse waxaa xusid mudan in dhowr jeer weerar toos ah lagu qaaday saldhiga ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Furur ee gobolka Bari. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa madaxweyne farmaajo ku eedeeyey isrostaag inuu ku wado sidii cadaalad ay ku heli lahayd ikraam Tahliil Faarax. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo soo kabo warkan. Hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo wareysi siinayay TV-ga Univers ayaa wuxuu ku micneeyay warqadda uu madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu shaqo joojinta ra'iisul wasaare Roble ku sameeyay agaasimaha Nisa uu uga horyimid, ku sheegay mid uu ku carqaladeynayo arrimaha doorashooyinka dalka. Hogaamiyaha mucaaradka xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu mar waliba isku dayayo burburinta hanaanka iyo geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka, balse ay u suurto gelin oo laga hor istaagayo siduu hadalka u dhigay. Intaasi waxa uu ku daray hadalkiisa in madaxda wadatashiga qare loogu baahan yahay inay iska diidaan wax waliba oo lagu kala dhantaalayo arrimaha doorashada. Mar kasta Farmaajo go'aankiisa waxa uu inuu carqaladeeyo doorashada extension uu sameeyay waqtiga naga dishay. Wuxuu isku dayay heshiiskii in la gaaro, waa jiid heshiisadii doorashada in la gaaro 17 September si loo keeno waa ogeyd. Dhibaatooyin ra'iisul wasaare hore u xilka tuuray waxay ahayd inuu qallaasi iyo mushkil la galo. Mar kasta ninkan wuxuu ka shaqeynayay qallaasi iyo mushkil in la galo, laakiin mar kasta waa ka guuleysanayay. Waa mid aan leeyahay tala waligaa ma siin, laakiin maanta aan siinayo leeyahay war intaas oo qallaasa isku dayday waan ku guuleysan wayse. Waa hadda doorashada wax rajo ka leedahay ama dan ama mustaqbal ama umadnimo ay dadka Soomaaliya xataa inaan rajo ka leedahay iska daa arintan ku guuleysanaysa waa la hubaa. Waqtigaaga iyo sumcadaada iyo dadnimadaada inta ku haysanay dilaysa maana kuma guuleysanaysa. Saas daraaddeed doorashada arintan waa dhibaysa, laakiin golaha wadashay qaraa laga rabaa go'aan inuu qaato doorashada hore u wadaan ciidanka qalabka sida qaybiska duu hal ra'iisul wasaaraha iyadoo cadaa lagu wareejiyay amaanka dalka iyo mas-uuliyadiisa dastuurkaana siinaya inay hore u socono. Dadka kale bulshada reerka odayaasha dhaqanka ay waxgaradka rabnaa dhamaanta inaan ra'iisul wasaaraha garab istaagno horena loo socdo si aysan arintan saameyn weyn ugu yeelanin arinta doorashada aysan ugu yeelanin. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inuu tallaabooyin sax ah oo mid hadda u qaado oo qof kasta uu ka dareemo in amarkiisa ka soo horjeedo ama ay ka soo horjeedo go'aanka saxda in wadadiisa la aado inuu masiiyo marankii oo ninkii amar diidada sameeyay oo marsiyo al rabaa oo go'aankiisa oo noqdo mid aan daahin oo degdeg ah. Mar la weydiiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa doorashada dalka, xilka qaadista taliyaha NISA ayaa ku jawaabay sida tan. Ninka xilka la qaaday isku xiray sababtoo ah wuxuu haystay awooddii madaxweynaha iyo dowladnimada dhan oo ku haystay. Waa ogtoo maalin kasta dadka xildhibaan raba hay-adda NISA xarunteeda tagaan iska diiwaan geliyaan xaggaas aafatin wax la yiraahdo ama baaritaan looga soo sameeya si in Farmaajo codeynaya inay u codeynayaan ninka marka malafka doorashada dhan Farmaajo campaign managerkiisa ama olihiisa musharaxnimo ninka mas-uulka ah waa ifaad hay-adda NISA-na taasa lagu adeegay. Marka ra'iisul wasaaraha waa ku saxan yahay inuu dhaho si loo ilaaliyo integrity-ga ama aaminaadda lagu qabo hay-adda nabadsugidda ama loo ilaaliyo hay-adda nabadsugidda sumcaddeeda loo soo celiyo in laga dhex saaro arrimaha siyaasadda waa laga dhex saari waayay. Marka kaliya maaha dilka ikraan kaliya, waxay ahaydba amniga doorashada iyo danta doorashada ku jirtay in ninkaa meesha laga wareejiyo sababto horna u dalban anaga sababto ah waxay ahaydba nin uu ka shaqeeyo doorasho aynin amni ka shaqeeya maahayn sidiisaba. Hataa gabadha anaga waxaan aaminsanaa waxa loo dilay waa arrin siyaasadii doorasho la xiriirta. Arrin amni la xiriirta ma arrin siyaasadii doorasho la xiriirta. Qof kasta marka ninkan wuxuu isku dayay dadka siyaasiyiinta inuu aaminsiiyo. Atuuna soo weeraray, atuu madaxweynaha weeraray, atuu dadka mudaharaadka la weeraray. Marka awal siyaasiyiinta la argagax geli jiray. Hadda waxaa la bilaabay shaqaalaha ee amniga in la argagax geliyo. Dilka ikraam marka maxaa waayay? Haddaan waxa anaga ogeyn aad sheegtiin madaxa linka goynaa waa. Waa message loo diray inta kale. Marka waa in nidaamkaas noocaas ah oo kala talisnimada oo waxshinimada ku dhisan oo aan dareenki iyo mas-uuliyadda aan ku dhisnayn oo brutality ku dhisan in meesha laga bixiyo waa waajib qaranaba taas. Hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu dambeyn ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ra'iisul wasaare Roble si uu guuleysto howlaha loo igmaday. Ra'iisul wasaaraha taageeran shacabka, dadka taageeran bulshada reerka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, dadka xilka damaca kale, musharaxiinta, dowlad goboleedyada, golaha amniga qaranka. Waa maanta meesha waa ku sheegaba ra'iisul wasaaraha damiir akhlaaqiya
iyo garsoor iyo cadaalad loo sameeyo waalidkaas iyo sharciga dastuurka asagoo xirinaya go'aankan qaatay kana jawaabaya dareenka shacabka qof kasto isku dayda inay safka farmaajo gasho maanta nooc uu rabo ahaado madaxweynaha dowlad goboleed qaraal ii sheegaya fahad la safan ha ahaado qof maaragtay ee kale oo bulshareed ah qof damac uga jiro kursi ama xildhibaan ama mid maaragtay qaran oo madaxweynimo ahaato qof kasto istiraa ka dhuumo arintan uga dhuumo si aad adiga fahad wuxuu gacan ku hayaa farmaajo aad u hesho maanta taariikha ku qormays korkiisa shacabka soomaaliyeedna intii waana ka way aragsan yihiin waana ka wacyi sarreeyaan waana u jeedaan saas daraaddeed ani waxaan aaminsanahay go'aanka ra-iisul wasaaraha guuleysan doona dalkan inuu doorasho aada dantiisa ku jirto haddii kale gacanta inuu ka baxo oo meel hadda aan laga soo qaban karin oo tagaysaan saas daraaddeed dhammaanta inaan badbaadina u baahannahay arintaas dhegeystayaal warka subaxnimo waxaan kaga imaanayaa shabakada wararka ee kulmiye mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa bilaabay baad goob xoogan kadib markii lix maxbuus oo falastiiniyiin ah ay ka baxsadeen mid ka mid ah jeelasha sida weyn loo ilaaliyay ee gudaha Israa'iil ku yaala araggan ayaa la rumaysan yahay inay god ka qodeen qolkii ay ku jireen xabsiga Gilboy kadibna ay godka ka duseen oo dhanka kale kaga tallaabeen derbiga hoostiisa saraakiisha ayaa waxaa wargeliyay beeraley arkay raggaas oo banaanka sii ordaya araggan baxsadka ah ayaa waxaa ku jira hogaamiyihii hore ee maleeshiyaadka shuhadada al aqsa iyo shan xubnood oo ka tirsan ururka islaamiga jihada sarkaal ka tirsan adeega jeelasha Israa'iil ayaa baxsadkaas ku tilmaamay guuldar weyn oo dhanka ammaanka iyo weliba sirdoonkaba kooxaha falastiiniyiinta ayaa dhankooda ku tilmaamay arintan halyeynimo dhegeystayaal warka subaxnimo waa nagaynta